waxaa sare u kac ku dhow 2 jibaar uu ku yimid qiimihii hore loo kala siisan jiray raashinka suuqyada magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii la soo dhaafay. Dadka danta yar ee ku nool xaafadaha beledweyne ayaa awoodi waayay inay iibsadaan raashinka maadaama uu jiro sare u kac, sida ay noo sheegeen ganacsada aan la kulannay. Raashinka sida digirta iyo galleyda kasoo go'da dalka oo hore qiimahoodu uu ahaa $50 ilaa $60 ayaa hadda uu maraya $100, sida ganacsatadu ay sheegayaan. Miyu suuqa waa sarkaca ku yimiday raashinka, hadduu dibadda yahay hadduu dalka yahay labadaba sarkaca ku yimiday. Galleyda oo kaleeto 22-23 iskaa jirtay, maanta waxay ka martay magaalada $30 ilaa $29 galleyda caadiga dalka baxda. Midda dibaddana waxa waay meesha isku qaymo waa labada subaraysku. Hadda masagadan waxa maraysaa magaalada wadan kasoo baxdo oo abuur caska loo yaqaano, wadan kasoo baxdo $40 ay maraysaa magaalada Beledweyne, maanta ka maraysaa. Digirto kaleeto awal isku waxay haajirtay $45 midan oo Itoobiya ka timaado, midan Hiiraan ka timaadana $60 haajirtay. Tan Hiiraan maanta waxay maraysaa $100. Midan Shabeel ka timaadana waxay maraysaa $70 maraysaa. Saa darteed raashinka sarkaca ku yimiday bariisko kaleeto haafka iskorta waxaa jira $17, maanta waxa maraya $20 aga maraya. Bariisko kaleeto haafka waxaa jira $14, maanta $17 maraya. Caaga istiriic cadeyda $3 bar iyo magaalada ka joojir, maanta waxa maraya $7 bar ilaa $8. Caaga macsarta oo kaleeto wuxuu haajira qiimihiisa ilaa $10, $8 bar, $9 haajira. Maanta waxa maraya $12 caaga macsarta. Marka niyo sara kac suuqa waa ka jira dhammaan raashinka. Loorka diir ee magaalada Beledweyne wuxuu ka marayaa $100. Laba nooc waaye, mid waa jallaqsi waa $100, hadda $9 ay ku imaanay, $5 baawurka qaadanaa, $9 $100 saasaa lagu gadaa. Diir shabeelladoo kale awal lixdan iskaa jirtay, hadda ayadana $7 ay xirta magarad. Bay baaradoo kale $40, $35 ay joogtay, hadda $40 ay xirtay. Canshuuro ka badan intii hore loo qaadan jiray waa ay soo kordhiyeen dowladda Itoobiya, maamulka Puntland iyo ururka Al-Shabaab oo saldhig cusub ka sameysay deegaanka qabna ee hoos tagta degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Abaaraha daba dheeraaday ee dalka ayaa hormuud u ah sare u kaca qiimaha raashinka, sida ganacsatadu mar kale ay sheegayaan. Maxamed, wax badan canshuura ee dadka xamili karin, marka ninkii raashinka haysto mugo maqal wax baa la qaadayaa lacag fara badan. Wuu ku daray baqaarkiisa soo jooga lacag iska daraya, wuu ku daraa macnaha. Laakiin maxaa yeelay wixii maqnaa ka fikiraya in lacag lagu daraa. Itoobiya hadda ruuxooda aan ka galeyda nooga imaanaysa, xuduudkii waa xirat, maciishada saasay wada kacsan tahay. Waxa loo dhawaa kara magaalada Beledweyne dan yartoo dhan dhagaa farta ugu jiro. Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan in la qaado tallaabooyin lagu yareynayo canshuurta laga qaado gaadiidka keena raashinka Beledweyne. Yaasin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.